Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirti dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan war kalamaanay gurgurshaaga awr la lama sima layli geediga gudcuriyo caday kala yihiin mana gudboonayne mar hadii gudoonkii ningaya guudka laga saaray golayaashii qaranka u xilkiin way idin gudateen farxad baan la geeraraya goolka dhaliseen mahad baanan guulahay u naqay 100 kun oo goore xasan oo gardaad shaati iyo gibil madadshaan garqaadkeeda qabo shacabku wuu ku galmoon yahay war waxa kale la yiri baarlamaanka dadka qaarkii waa borobogaanane balsata ana huba inay shalay ta beensheen war ahmed oo wanaag raaci laha madaxweynaha xukunkiisu iyo xigmadiisu ku deeqin bulshada barxantaan iyo xagaldac ma horaaye xasan oo xukunki xijji waan hanatay arriyadaha arta hadda ka hor mugi dawladda cabdi qaasan lagu dhisay walaalaheen heer jabuuti waxay dhahayn dawladdi looxiisa qabay watane xarigeeda qabo mugabarigana waxay maraysa ninki kaxun kaxun xasido dhimo dhimo ninki kaxun kaxun xasido dhimo war walaalaheen reer jabuuti waliba kala araana ummadu way daalan tahay ummadu darhumo way soo marto daryeel bay u baahan tahay hoggaan isku duburidiyo dhismiya dowlad bay rabtaa war madaxweyne xasan sheekh hadda ka hor maran jigjiga ku soo dhaweynay waxa loo qaaday xeer iyo qandacadi iyo xaqli dalko waanu ku xisnay xasanow soo dhawow aan waliba erafaday qabiya dhammaystiraag hilka waa haada jirti hadda lakiin qadimay dhallaasoon diina dharanteegan ali koofade war aniguna waxaan dhihi lahay hilka mudanihii loo xuray xeraga loo dhiibay xisabaad ku timidaya inaad xeer yaqaan tahay xal uu keen shacbiga waa kuwii kana xakaareen war anigu madaxweynaha la doortay waxaan dhihi lahay qabyadii aad qabyaysayaa otantamihiiya ka qaad inta nabaad u dhegaa nugul inay qaran dhisaan jacel inaad soo dhoweysay xasanka dhursugayaan war xale magaalada dhan waxaa laga qaadayay soomaalidu kadeed aragtay ka baxday kuftay dhacday jabtay oo kabatay kalgaaloodiin waliba ku tabtay kariinka ambarinayo karaamaan ku saarnay kaalmeeya naqo war madaxweynaha waxaad ka tagtay kii ka saari laa waa kan nabad kooriye waa kan isu keene waa kan warwar ma haysiine doorasho la isku riiqmaya dhacday war mahdi guuleed hadda kor waa ka yari wareega koobaad lagu kala baxaahe ma beenoodo xaalaha warbariga doorashada roob la mas-uul kama ahayn warwarka ku soo boodinina doorashadii madaxweynaha sanad iyo bar la sugayay 15kii may maalintii Israel ayaa taandada afisiyoon la isugu tagay wareega koobaadna waxaa dhacday waxa aan horey u dhicinoo ah in madaxweynihii talada hayay laga codbadiyo waxaan wareegaas ka soo gudbay Saciid Cabdullaahi Deni Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre war Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur xagee ku haray war kilometir 15 ma hagu gudubna arriyadaha madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed intaa uu erebiya jaan dhigay war kilometir 39 qalimi uba soo ma dhaafin war Cabdi Qaadir Xuseen laba sanad walba waa ka doorashada dhex taagane hal xagowada aga war iska aamu kilometir 12 baa laga sheegayay warayaanta waxa nagu wareeriyeen Cadow Cali Gees codka hal la siiyo sarkuusana laga sheegay war madaxweynihii galmudug axmed waala geel lahaaf kilometir 1 soo ma dhaafina la leeyahay ah uu codadkiisa yaa qaatay war wallahi ana madaxweyne noqonahayd xef ma sidana u dambeysay war waxa soo dhan waxa ka yaabannay 39 kii musharaxo is diiwaan gelisay 30 kamid oo kilometir 0 soo ma dhaafin arrimaha halkii gaar madaxweyne nima noogu tartantay ee foosii xadi yuusuf ahayd ayada isoo cadeysa la yiri ah oo dumarkii kale shamsa bilis xawlay hadaatiin 4.5
25 كدن عاد اوغي جيرتان با لا غران واي ور بشار ودن يل دمر كسياسيين تاهي waxay dhahan raga noo diidan inaan xul qabanno wallahi annan gogol u dhigayn marka caawimadan xafada oo hooyeen rimin waadiga dumar ka tirsiisiye war warka waa naga qasteene wareega labaad oo sida la arki jiray musharaxiinta qaar is garan jireen oo inta tanasulan laba isu soo haray jirtay afartay gudubtay mid kasta inta midka kale hoos ka fiirshay oo in yahu yiri kadibna tartankii wada galeen wareegii saddexaad ee ugu dambeeyayna waxa uu gudbay labadii madaxweyne xilki isku wareejiyay 2017kii ugu dambeeyna sida la wada og yahay guushu waxay si aan horay u dhicin oo 214 cod ah ku raacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud war doorashada xalay tooro saddex qodob oo taariikhda gasho hore u dhicin ayaa laga diiwaan galiyay waa markii koobaad ee madaxweyne xilka haya wareegii koobaad laga cod badiyo waa markii koobaad ee madaxweyne xilka ka degay mar labaad la doorto waa markii koobaad ee madaxweyne uu xilka ku wareejiyay haddana kala wareego war waan ku dhiibay idimiya ka dhacday war doorashadii kulad kalmad baan oran lahayn kadeed kaba iyaga dalbada inay ku waaraane kufar iyo iblis naarta waa lagu karbaashay koox kastana markeeda nafsigu kaalay leeyahay kabtooda faninta la yiri koobigi qadar waxa la yiri aadmigu fadul iyo haduu fal xuma u jeedo inkastood wanaag badan fartood qeyr u falan qayso faruuriyaha wixii laga yira kuma filnaadaane ka furaysa dhagaha gashiyo diid fariimaha doorashadii muddada dheer fadhiday taliski fowdeeyay markii laga fangaray bahaysu u fududeeyay waxay foolataba goortii ay finaliga joogto kooxdi farmaajiye wixii fahad ka soo raacay farxad bay ka qaadeen bulshadii lagu rafaysteey faraj kana Allah noo furay faatixada raash kaali horto ma in shal faniinen faal shoogii oo fadhiya filaar la qadhay ariyada samigay abdullana waxa uu yiri hoo wana qof laaga waayaya wa shamsi laagu weerara wana qof laaga waayaya wa shamsi laagu weerara war siyaasada ma fahamtiine doorashada halay dhacday waxa naftiisa u huray ee inuu ka guul gaaro wada kasta u maray ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble halayna markii doorashadu ay gabagabowday kaliigii asagoo faraxsan oo qoslaha la arkay baga waa sidaa rabay miyuu oga jeeday meeshuu la doonayo ku soo simay miya ariyada rooble waa mintida waana ka yiri mugi hoobiyaha teendada lagu soo garaacay haddaan ku dhinto meydkaygo yaala doorashada hal qabto hadda ma waxaad leedihiin rooble filada ka wada guuri maayo xafiiska ra'iisul wasaaraha kaliya uu banaynaya warow uu la gub 4 sano kadib ma lala tartami doona mise kursiga madaxweynaha waa lagu abaalmarin doonaa ariyadaha waxaa la yiri rooblana wax qabadkiisa aan cidey laabeyne karti iyo dulqaad muujiye geed adeegnimo markay laba dagaasho waxa soo maslaxadeeyo miraha abuuriya hadda dhankii soo fulay marhabaaye wiil hognimada waa sidoo falay war waxaan maqli jiray rooblo rasumalnin haysto mal badan rakatay iyo ki rafade raadkiisu madan yahay rugma wada dagaano looma wada riyaaqi warana waxaan maqli jiray rooblo marumba lays wada raaciye marumba taasuna runta ma aad ka saaran yahay waraanina waliba dheegi jiray rafaad ka raaxa ka dambeysay rooblo waa ku rumowdeeriyadaadi ya dheegi jiray warwarka way ga dhex gasheene ra'iisul wasaare rooblana guushiisa qof kasta waa akhirtay abwaan guura wuxuu yiri adaa goolka dhaliyo geyiga aan badbaadsho rabbi kugu gargaare guul labada daarood warana waxaan idin weydiinayaa mar haddii doorashadii sidaan u dhacday ciidamada gorgor iyo haramcad maxay ku dambayn doonaan war axmed wax ma ogide dowlad baanu leenahay difaaca way ku filan tahay la diyaari xoogii libaaxa loogu magac daray warteeba waxa ka tagtay guutooyinkii danab gorgor duulayaa jira duufaana waa yimi warjeegoodna waxaad hilmaantay kii doonayo samir haddii kale in lagu dilo u diyaar garow in lagu dilo warwar ma haysaane madaxweynaha la doortay caalamko dhan baa u soo hambalyeey waxaana ugu soo horreeyay dowladda ingiriiska ra'iisul wasaaraha ethiopia madaxweynaha kenya madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle ustaad afuurka aaway war madaxweyne xasan sheekh maxamuud shaqada islaamanta horuu ka bilaabay kulamadii uu horeeyay wuxuu la qaatay gudoomiye aadan madaxweynaha
qodobe iyo qalbi dhagax war madaxweynuhu xaaladii hore shaqadiisa sii bilaabay wuxuuna twitter isma iskula hadlay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed wuxuuna ku yiri duruufa idinku qasabtay inaad twitter isma isku wada hadashaane maanta wixii ka dambeeya meeshii aad rabtiin ayaad ku qabsan kartaan shirarkiina wuxuuna u sii raacay madaxweynaha axmed madobe ila jooga kismaayo nagu casuumay kulanka u horeeyana waa isugu tagayna arriyadaha warkii oo kooban waxaa la yiri ayaantaaniina waa uu iid igaarna ilina ku tal ayaantaaniina waa uu iid igaarna ilina ku tal war abdulla waxaan maqli jiray ilaahay nawaynba amarkiisu fulaya inaad adigu talisaan ayaamahan ismoode waa adduunyo idelaya marahe.